wasaaradda waxbarashada maamulka Puntland ayaa maanta shaacisay natiijada imtixaanaadka fasalka 8-aad ee dugsiyada dhexe ee Puntland, kaasi oo dib ugu dhacay xilligii la sugayay. Warbixintan waxaa garow inooga soo diray wariyaha Cabdiraxmaan Maxamed Xaaji. Imtixaankan maanta la shaaciyay ayaa ahaa mid ay aad u sugayeen ardaydiisana dugsiyadkan u fariistay imtixaanka fasalka 8-aad ee dugsiyada dhexe ee Puntland, kaasoo in ka badan bil dib u dhacay waqtigii la shaacin jiray sababo farsamo, sida ay wasaaraddu sheegtay. Wasiirka waxbarashada Puntland, Professor Abshir Yuusuf Ciise, ayaa daaha ka qaaday in imtixaankaas ay u fariisteen 7,255 inkastoo ay dugsiyada sare u gudbeen 6,985. Isugeynta wiilasha baramoosay 4,372, gabdhaha isugeyntooda waxa weeye 2,682, ardada tirada guud ee sanadka baramoostay 2014 to 2015 6,985 arday ayaa baramoostay. Wiilasha waxaa ka dhacay 905, gabdhaha waxaa ka dhacay 27. Isugeynta ardada dhacday waa 106, inta habsanka ahayn waxay 94 arday. Sidoo kale, wasiirka waxbarashada Puntland wuxuu daaha ka qaaday 10 arday ee ugu sarreysay imtixaanka laga qaaday ardayda fasalka 8-aad ee dugsiyada dhexe ee Puntland. Ardayga ugu sarreeyay waxaa la yiraahdaa Cabdirasaaq Warsame Cismaan Maxamed, almutaadaba uu ka yimi iskuulka Karkaar, gobolka Karkaar. Ardaygaasu ardayga ugu sarreeyay weeye celceliska uu ardaygaasu marka la soo celceliska dhibciisa waxa weye 99.92%. Ardayga ku xigay waxaa la yiraahdaa Maxamed Khaliif Cali Maxamed Nawaawi Ridwaan, waa bari ayuu ka galay. Ninkaa marka dhibciisa la celceliyay waxa weeye 89.17%. Mushtaaq Cali Mire Maxamuud Imaam Nawaawi oo qarno ah oo Karkaar ah waxaa ardaygaasu helay 97.29%. Cumar Maxamuud Xasan Yuusuf Allawaax weeye waa Nugaal weeye, qofkaasu boqolkiiba ugu helay 79%. Ardayga ku xiga waxaa la yiraahdaa Maxamed Aadam Xasan Xuseen Nawaawi Ridwaan oo bari ah, ardaygaas uu helay 96.86%. Ardayga ku xiga waxaa weeye Maxamed Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Allawaax weeye Nugaal, 96.71%. Ardayga ugu dambeeya waxa weeye Siciid Maxamed Siciid Ciise, ardayga 10-aad ah, Nawaawi Ridwaan waa bari weeye, 96.77%. Ardada halkaa ka yeeriyay oo 10-ka ah iyo iskuullada kala duwan, waalidkooda iyo iskuulka ka soo baxeen maamulkiisa iyo macallimiintiisaba salaan baan u diray aad iyo aad qaali ugu ah. Waxaana weeye 10-kaasu dadkii ugu sarreeyay ardadii ay dadka ahayd oo halkaas ay dadaal badan ka muujiyeen. Waxaan leenahay dadaalkiinaan halkaa ka sii wada, waalidiintooda iyo iskuulladii ka soo baxeen dhammaantood salaan qaali baan u dirayaa mar labaad. Hadalahinta shaacinta imtixaankan ayaa ahayd mid aad loo hadalhayay, iyadoo ardaydii dugsiyada sare u gudbi lahaa ay sugayeen inay helaan natiijooyinkooda. Tirada gabdhaha u baasay dugsiga sare ayaa iyana ah mid heerkoodu ka wanaagsan yahay sidoo hore. Cabdiraxmaan Maxamed Xaaji, Somali Cable, Garowe.